wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa sheegay in uusan sharciga federaalka ku saleysneyn isla markaana aysan wasaaradiisu waxba kala socon heshiis ay shalay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen maamulada 6da iyo 3da gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya heshiiskaasi ayaa waxaa muddo soo waday dowladda federaalka sidii ay ku dhaxdhaxadin lahayd labadaasi maamul wasiirka oo ku sugan magaalada Jabuuti ayaa qadka telefoonka kula xiriiray ugu horeena waxaan weydiiyay bal waxa وكل الصعود هشيسكن بسم الله الرحمن الرحيم فنتي وحان لصعود وقنامت كان لصعود وكا وبسايدة كقرة أنا أحد وحان جوغا مجال جيبوتي وانشغل جوغو وإنتا لصعود وإنتا غادياشي تي في بلغة الشاغي لكن وزارة دو وحي هادين لصعود وحان صعود لكن في الدرو وزارة دو وحدة لنقلان صعود ديارين هشيسكن مبدئياً waxa wasaaradu ay aaminsan tahay in lagu dhaqmo ama sharciga sida uu yahay iyo dastuurka ama ay jirto siyaasad guud oo la og yahay oo xukuumaddu leedahay marka runtii arrintan waxaan haddii intuu heshiis dhaco oo heshiis la iska wariyay waa fiican tahay laakiin markii dhibaato waxay imaanaysaa markii qas dhaco oo dad ay diidaan hadda waxaa laga yaabaa in shalay dadkii baydhowo joogay ay laba dhinac wax kala aaminsanaayeen hadda laakiin labadii afar ay noqotay oo midoobanimow sidaan maqlaayo heshiiska uu diidan yahay marka meesha saddex gruuba soo baxday dhinaca kalena haddii ay soo baxda haddana in wax qolo diido dee afar ay noqonayaan markaasmarka wax wanaaga ma dhicin dadku unbaa sii qaybsamay haddii aysan wasaaraddu wadin yay shaqadeeda tahay arrimaha maamul u sameynta iyo maamul wanaagga gobollada oo hawsha wada hadda runtii maaqaan si arrintaas uga jawaabo wasaaradda shaqadeeda waxay ahayd in arrintan iyadoo ay gacanta ku hayso muxuu ahaa arrinta maamul u sameynta waddanka iyo mas-uuliyadda wasaaradda wey laakiin adigu iska waxa weeye un dad badan oo iska yaacayo oo wax iska sameynayo oo dudayo iyo political pressures abuurmay oo mataqaanantay cadaadi siyaasadeed la sameeyo un waxaanoo kale lagu dambeeyo ayaa dhacayso marka wasaaraddu kolley waxaan kuma howlanay ma dhici kartaa in wasaaradda shaqadeeda ay gudan weyday oo loo baahday in haddaan si kale u niraahno ay wasaarada kale ama xafiiskii ra-iisul wasaaraha ama kii madaxweynaha inay shaqada iyaga toos u galaan oo taasi ay tahay in shaqadaada adiga ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba ay socon weyday xaggeena maya saas lama dhihi karo maxaa yeelay prime ministerka aniga ayaa waxaa ah kormeeraha iyo koowaad prime ministerkuna weligiisiima sheegin inuu wasaaraddu shaqadiisa gudan weysay marka inuu asugu la wareego ma iima sheegin oo aanaa la wareegay shaqadaasi ma dhihin marka si ay ku dhacday ma garan karo laakiin wasaaradda iyo shaqaalaheedu waa dad karti leh waa dad waxqabad qaban kara laakiin annagu sidaan wax u arkaynay wasaarad ahaan iyo sida wax u dhacayaan xoogaa way kala duwan tahay ma lagu soo wargeliyey ka hor intaan heshiiskan la gaarin maya adiga ka wasiir ahaan wasaaraddii arrimaha gudaha sidee u aragtaa heshiiska labada dhinac ay gaareen heshiiskan hadduu nabad noqonayo usan khilaaf keenaynin mar walba heshiisku waa fiican yahay in dad heshiiyo laakiin walwalkayga waxa weeye sida aan saaka iyo xala maqlahay in uusan heshiisku keenaynin fiyoobi colaad iyo dadku inuu sii kala tago inuu keena laga yaabo laakiin waxaan rajaynayaa in wuxuu doona iyo ciddii doontaa abaabusho laakiin heshiisku oo noqdo mid wanaag dadka u horseeda waxaan ka walwalsanahay inay sidaas u dhicin haddii ay laakiin ay u dhacdo in uu wanaag iyo mataqaana looga gudbo muhiim aha cidda runtii abaabishay sharciga ma ku salaysan yahay heshiiskan ama wasaaradda ha noqoto ama kii federalismka ee soomaaliya sharciyadiisa ka war wasaaradahan waxaan aaminsannahay waxaan sharci ku salaysnayn maxaa yeele sharciga dastuurka siduu na farayo way caddahay sharciga kale ee barnaamijka soo saaray wuxuu na farayo way caddahay heshiis noocaan oo kale oo aan xusaynin heshiiska xalaan internetka ka dhex aqriyay heshiiska muxusaayo
dastuurka loo maray inuu yahay iyo in sharci loo maray uu yahay midna waa muxusaayo xataa roolkii yacni dowladdu qaadatay si heshiiska muuqato uma eka mataqaana wax runtii yacni ku salaysan sharciyad marka uun laakiin waxaa ka muhiima waxaas oo dhan in heshiiska uu nabad keeno iyo wanaag taasaa ka muhiima waxaan rajeynaynaa inuu nabad keeno iyo wanaag waxaa ku celcelisay mudan wasiir in heshiiskani iyo qodobadiisa iyo arrimaha la xiriira aad bogogga internetka un ku aragta ama idaacadaha ka dhagaysata ma muuqataa halkaasi in wadashaqayntii xukuumadda ee caqabadi ka jirto oo wasaaradihii iyo wasiiradiiba ay hadda saxaafadda un qaab u eg ay ku wada xiriirayaan runtii maya lama dhihi kara sidaas laakiin inaan wasiirkii arrimaha gudaha uusan waxaan la soconna way muuqataa sababtu uu la socon waayo waa iska nasiib darro in yacni laga karkariyo shaqo wasaarad leedahay meelo kalena ma qurxana wax qurxan maaha marka uun laakiin waxaa muhiim ah in wixii la karkariyo wax fiican ay noqdaan kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda soomaaliya cabdulaahi goodax barre oo qadka telefoonka igu waramayay isagoo ku sugan magaalada jabuuti ee dalka jabuuti.